بسم الله الرحمن الرحيم. صياعه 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 دقدم صياعه صياعه دماتي صياعه. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم دماتين. صيع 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 دماتين. السلام عليكم وعليكم السلام. سلوا هذا دماتين ضفا عالك ملك ساكي سجنتين. سلوا هذا سلوا هذا أو هلكم بك شلون طاي؟ صيع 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 دمنتين دافع عالكم مركز تأكل السبنتين. صيع دمنتين family and friends. عليكم السلام ورحمة. سود وادة دماتي سود وادة. عليكم السلام ورحمة. سود وادة وإذا بد السلام أقياك شرفت لسود وادة. سود وادة أخيات الشرف تلي. عوا حفر الشجر تصيع صيع عوا ما شاء الله صيع دمانتين عوا برنامج يحب لها جرا سودو هذا. لما انت سودو هذا تطبع عوا صوبتان حصويا عن شيك حيوق لها الله هي عوا ما شاء الله تبارك الله إن ما شاء الله على صوفر فريستو صويا ما شاء الله صياعة صوفر فريست دمانتين سودو هذا ما شاء الله صوفر فريست ما شاء الله thank you very much ما شاء الله سودو هذا دمانتين سودو هذا وما تسنتين انت وبحب جذن لوفك انت اصطرت دمانتين سودو هذا أقياك شرفت لي ما شاء الله تبارك الله عاوة شيك عجيب لها نوها يا أيام تواكل مقنين ما شاء الله هذاك صن خني إن شاء الله سود وهذا إن ذوينها شرفت لي مركز تأجب تنضف عالمك أكيد سجنتين إن سود فريستا والله إجها إذا سلام تدمانتين سود وهذا ما شاء الله لو أنكم ذيك أنا وشيني فوق جاي ما شاء الله لكن صار هذا I hope صفر فريست جنب رسوقة تعاو الدنيا صارن هالكان الدنيا أجيب هالوضع صياعة ما شاء الله صار هذا حرفاني مظن إيه مروين صار هذا صفريستا ما شاء الله تبارك الله ضدك صوبتان شيرت وحقينا ما شاء الله اسكسون نقطة ونكسن إن بضم بانك لمقني لكن هدو اسكسون نقني ما شاء الله تبارك الله سو فرفريستا عاو خذ ببضم بالك لوغ هدليا إن شاء الله تعالى هدي الله أودل وأقول هذا ما شاء الله لك سو فريستا ضدك سو بطان سو ذا دواذ أخيات شرفت لي ما شاء الله تبارك الله إنا سو فريستان I hope it's good day إنا صفر إستان ما شاء الله دمانتين
isudhawaada in caawa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay kulay boo soo arkteen ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkayga arrimo badan ba caawa looga hadlayaa laba dhowr qodob ba caawa looga hadlayaa soo dhawaada marka masha allah mid waxay ku saabsan tahay masha allah mid waxay ku saabsan tahay qodobada mid waxay ku saabsan tahay masha allah qodobada soo dhawaada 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 caawa meesha tan waxaan usoo galnay arrimo daruuri ah oo jiro run ahaantii laga fursan waayo in laga hadlo maadada ugu horeysa waxaan ka hadlahayaa haddii allaha wadal uu ogolaado gabadha la dhaho idil farmaajo ban la hadlahayaa farista marka ugu horeysa iyadana waxaan u sheegayaa maalin ilaahay keena waxay ku dhigantaha dowladda walaalkeed anigu ma u malaynayo gabar walaalkeed saas ugu dhigan inay jirtay infacti laakiin wayba dhacdaaba waaba iska calaamadaha aqrisamakiiba ka mid tahayba tan kale oo labaad markasta waxay hadal haysataa gabadha walaalkeed uu qabo oo marwada madaxweynaha ah markasta waxay ku dhigantahay ra-iisul wasaaraha markasta waxay ku dhigantahay dowladda qofkana waxaa qurux badan topica uu ka hadlaya inuu ogyahay ama uu isxisaabiyo dowladdu waa dowladdeenii annagoo dhan baa ku taageersan oo ku qanacsan anagu dhan baa ku taagarsan oo ku qanacsan masha allah tabaaraka allah masha allah tabaaraka allah anagu dhan baa ku qanacsan kuna taageersan halkan waxaan uga soo jeedanayaa baaq iyo digniino isu daba wata waa laga qurux badan yahay qofka bilow aadanka horta inaad iska daba dhigatid oo ama ah aysid waa laga qurux badan yahay sida aniga ila muuqato marka waxaan jeclaan lahaa inay arrimahaas ay ka waantoodo digniin baan caawa u dirayaa aniga walaashay ma caayo laakiin digniin baan u dirayaa marwada madaxweynaha iyo dowladda intaba ummad soomaaliyeed bay u shaqeeyaan ummadda soomaaliyeed oo dhan ool afdam ilaahay unbaa ka eed beeli kara aadana kama eed beeli karo marka sanadka dambe sanadada dambe haddii ilaahay idma dowladda boos baa looga dari doonaa haddii allaha awoodale u ogolaado marka walaashay taasaa ku qanacdo tan kale oo labaad ayada halkaa baan kaga tegayaa ayada halkaa baan kaga baxayaa haddii allaha awoodale u ogolaado haddii ay isku daydana aniga iyo iyadu insha allah meesha waa isugu soo noqon doonaa laakiin hadda caawa waxaan u sheegayaa masha allah inay bal ka waantoogda arrimahaas dumaasho dhibkay leedahay infact waan garan karna anagu dhan waana aan dareensana waana waxa meesha aan caawa usoo galay dumaasho wixii ay tahay ama aan yacni aan histrigeeda aan ku ognahay dumaashi ma iloobi karno annaga oo ma jeclin because daano xoogle iyo dhibaato xoogle iba dumaashidu inoo geysatay caawana waxay ka shidan tahay maasha allah malka uu ka daaran yahay abgaal maxaa ku tihi abgaal iga dhe caawa abgaal iga dhe abgaal bay ka shidan tahay maasha allah sheertu waa xaggiina leeg waa xaggiina maasha allah maxaa idii soo haray dumaashii dhibaatada anaga noo geysta lama xisaabi karo problemka naga haysta lama xisaabi karo waxaan dhalay afar ciyaal ah afarta ciyaalka ay aan haysto aabigood waa kala tagna wax walba qadar ilaahay waa la kala tagaa ilmihii waa koriyo hooyadu ilmaha iyadaa loogu talagalay inay koriso sii risa ilmihii markii aa korisid kabacdi ama aa haysid qoyskaasi ama qoys dadku ay u madax banaan yihiin in ayaga ay maamulkoodii arrimahooda wataan waaye ama qoys faamiliga ay ku dhex jiraan waaye annaga dumaashihii ilmahayga waxay ku sababtay in aabahood ay waayaan inay ehelkoodi waayaan in ayada naagta dumaashida huseen beri ma jecla naagta walaalkeed qaba hadday firfircooni ku aragto ama dadnimo ay ku aragto waxay jeceshaa inay cagtoosteeda geliso ninku hadduu nin jilicsan uu yahay daldaloolaha laga soo galaana khasaaro weyn baa lagu qabaa maasha allah tabaaraka allah meeshaas waxaa ka yimid khasaaro xooglaha ka yimid
ماشاء صنقت هناك سنصاري يرحل هذا بوخ بان قوي ركعي المها أحد مدعا ما شاء الله تبارك الله مركا سنبر الدماء شلو حين وكل الطحيبة دنقلا أذيك اللو كل قبو وحين ميران محاكو السوحري و يعني أذيك بكو إلى شتا لكن واحد كسي اللي تنكا عاول كان أبقى البيء وبشرون طحي يا دم دانا درق مرهنا مفهمتين ما شاء الله إن بروبلم كتشراهو لما قياس كرر أنتي إن أفرتاس الموت إيه أنا لي ما شاء الله إيه ويرور عن كريه هو إيضا المها كريسة وودوها تنتاب جلسة ما شاء الله تبارك الله إن المي ساس أها المو قيبة قلقالي أه قيبة قلقالي أهو لباتوني فربضان يقفك أتشيدان أم إيكو تشيدان هو يذوق البطوقات كذا إني يلا تعيض على الربا أما إجلاد هاي أبي دل هالكسب أنا كاو كبحي حدي سوشيال إسكندبوري حدو الدنيا إسكندبوري كتو قلت من هاي ذي وحلا جيب ما جور أتسق جور جيسودو ولا جي ما أتسق أدو أن ألوجي على كشرتة أيالو اللي بقال عدان كي أي حيان وحو أشيل عشان إيه طبعا دقيقة طوت كان إيماجين والجسيا ليسون وسنتجين كصوتك قبل وينو طليبا سومالي لكي قبل السومالي مركل جيني باصوت دون تعنو قرب أهد نكوا ودي ذي إنه كدره قبل هاو أيضا نكوا وين راح ذي إلما يقول الشيء قبل دي حد نددك وحكة كيانا وضن كوا كمل أها إنه قرب قبل دي الشيء إنه قير كأها إنه قير أتين إيش واسك جرن كرتان قال ذي أم بعوضة تي قفكم الكوسان قف قرب كيس وس كأركينين أما ضد كي لا ضد كان أي قصاريا أي أركان ودري من كرتان قال ذي وحي سمين كران إنه صدق حسن ترى إيماجن قف كستو ابن آدم ها إيماجن كري إنه صدق حسن ترى وقال إيه قالته ضد كودينا ما قال ذا أيجو يكبر حن أمي يجوا إنتي قارلا صهادلن وأيضا المها يدوين كود أبوه ضد الشيء لهن أنا جا قاضنا هنا حدنا إن أضج الشغل أيج ضد ضد بأيجشتان إن إنت جدار ونقدان إدان أصقي عن الصوت الشنينا ووح أدو حن وبدر إنه جسر كقال هيستا أنا ضل سينا أيو إذ أقمله أبهد وأوعي وحن أوعي أنا قوله إلهي درتي صلور جور أن أوعي إلهي درتي سعينو جسر كأن لقى عويونه أنا قول إنه جهورة أسرع ماشي وكل وليها أجوجا بق أنا قول حد يقول كندا هين ويسي ويلشنا ودري مكرتان مكي أنت إيق القالي أيهين أو قبل شيء سن كاي لينين ودري مكرتان إن وقف كل علي وامر بقص المهم مركي يريهين ونبدع لكرتان أما تابق لكرتان أوكي halkaasoo ku dhaqaajiyay anigii gaalada wixii ugu dhahan sorry inuu kan miin kartaa asagii aan wacay waxaan ku dhahay maadaama ciidisi ay dhahan asagii inta markii horena shafka garaacdeen haddana ciidisi ay gadaal ugu noqdeen okay caawa wacay isla iga dhe wacay isla iga dhacaawa ma sha Allah anaga iyo ayaga caafraha iskula jirna insha Allah hadii Allah idmo okay abi abi waxaan ku dhahay walaalow cunug yarka gaalada yahaysta cunada uu cunay xalaal inay tahay in kale lama oga arag gaalo uu la jooga wuxuu uu eeyuhu la nool yahay walaalow cunugan gaalada yarka saddexda sano jira maanta iyo qiyam wal is xisaabinay walaalow ma kasoo qaadi wuxuu igu dhahay inta telefoonka igu damiyay ilaahay ba marqaati ka buu yiri istaghfirullah inta sayidhin wuxuu yiri cunuga uu yiri maxay tahay maqano waxaan ku walaalow walaalahaana saasay dhihin adigana saasad leedahay ما شاء الله ضد بقى الصواب عصاري صاري قرر على هذا إنه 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 الشقين إن كلمة قرن كريب بالإيموج اللي مبان نخضي عدي أعمق ليسان ها إيسو قرأ أم قد كيق أعمق ليسان بليس وحايد كعد سنة يافت إنا أعمق ليساني إن كلي ها إيسو قرأ ما شاء الله أوكي إن وحن كؤري فاميلي جا جساس اللي هو لالو إن ما أجي أويره منو جا قاله است وحن كده ولالو منو جا قاله است وأنا قصو قاعد لأي أنا جانا وحي أركان هو يكل جذ إن أنا هاي أفكار ت أنا جو منو وقت جالس لي يود جذنا وح أقول ما دام كي خرق وقلقالي ومقضي كل مهين كرتيد أوكي وحن إسكت ده يمرك إن المسح جد ده طقو
مساجدتي يعني كده بقولي وحيد هن ما جرن كرن إن أبوذ رادنا ما أهني أصدقي وحي أقولي أذكي كسر قاد عنقي دمبلي وسي أوكي إله بان إذا كنت أرشي ومضى أنت أنت أستر لك أما أي شوغان أما أي تاجين فاملو ذو ذان أتجي وضن كماشة أن كده جنا ويوكي قاصة وحن كده جنا هي مقالة بريستول لبق قدي إيه لذا قدينا وحد جن ساق قدينا وحد جن هوية هاد جن حد جن هذا أنت قلبي وذو نظيف كأه أويا يسوع قرمتي إسكدا أنت كلا بدو يحي وذا بتين إكسكت العدة أو قبل المهم كده شين أو مقالة بعقولي وذا قيب بدنا أنت وأكوكر أو وحن كنا وح أرنتا وح إجلا قبتا إجلا قبتا والو صاري وإذن صار قرايا هاي صار إجراء لهذا مش الأمبار نقضي وأنا وحرنا أنت أيام ترى أوكي ضد بدن بقولت وحنا كلها ورأنتان حلا إلى عاويو قفل بوسي كستي أوكي وحنا سوبي مركا أتصي ما دام أقولك عن سيري سومالي دي أنا أتجي قاركودي إسككي لترين فاملي المه أنا أتجي بريعون جاسي مركي وين هذا ونوين ونقضه وحلي وريره بال ما أنتي وحن أنتي فاملي جودي يهودي أها قفل بو إسكا كي لغا تري والي إغنور قري أوكي أنو جيركا أها كما سيحان كرو هوي شقيسان أهي هوي المكرونيسان أيو أفتو ودري مكرتان هوي وحن أهي إنفاكتي وقتي قاس بروبلم كي يقلسكو أهي أيضا إكامتهاي أوكي عاوة عاوة إيها بين كلبا وحي كشدان طايبان كويري ومد إلهي انت استرالي اكيسي أبقال إيه مقالة ذا إلا الدقال انت أتيي باوحان كويري أرنتا وحيك لقبتا أسا هالقف أو وحكا قبتا لواه إسلام كإلهي وحان كعطسنا يا صومالي نيو نحن ملك استئي تشوكتو إنعون قاسد دحي السنة انت تشيرا يلوك الضوفار كالسينو يعني ماشي وكوهو يناي انفاكت قدقرا كرتا إيسان جرنين أو أدريم كرتا وحان معناي وحان معناي إن لبضة بقى أن قرنينين حانيكو أوليهي عنوك تويل كالشي بنان كاسي إسكوري جيسا ماركي أن سوء اليو أن صو أيدي أن صو سصبو أن كيانو بحلاد هاي وادريم كرتان ويهي قبر يرو إلمي هادي لقى قاتو أني إيا يدع الإساك تاقن هاي فاملي يدي إني في هادي سيقضا لوكش فاملي يقول حمين أنا يقول حمين هيو بوهو حاسمي إله بان إذا كل دار شيء حسن الشيخ يدد كيس وقلمان إنه يمدح وينه أي وضنك كالنقضان إله بان إذا كل دار شيء ددك وحا الصمين يا إيه مقالة إنت إلى الدقن إيه إسراني ماذا أن أقوتك إيه عنو جيركا إلى الدون أن كواي أو وح إلى الصمين أن كواي إله بان إذا كل دار شيء مدح وينه ماذا أن أقولي بكرا حتى كيغا با الله كريغي من إيه شيء كرتان صومالي نوي محمدي مجرته أنا وح ندر أن كمريا أنا أقول لو حن نذر كم ريا أنتي ومقيها هاي محمد ير ومقيها هاي إن الله لي أنتي رتها وقعدت إن أمبرتها فيسبوك أنا صافريستو صو مالي نبي محمد نقف الله لي يقف كي وح يلقى بنكره أما يقعون كره أنا وح كعد صنيع أنا يقعون يا you know مر كان أنتي ماله بأن تجي ماله بأن مر وحال إلهي هاي إلمها أبهد أو إلمها عدودي أدير كيس أدير كود وحو رالي كي هاي إنو سن أبهد عنو جيركا قارض وسكا صوفوشن إلها إذا كل دار شيء قويس كنو عاس إيه ميان قرسن كرا آنيقا وعيس لبانا هاي وعيس اللي وعيس اللي عاوة كشيضن طهي مقالة ضدك وقبضن إيه أنو تيغا أيغا موستلي كمتا فاملي يضو ذا كمتا ويال الديدي لكن بلنبان كو قاضي إلا برتها وانفقية يا وحو البنى سيدي طعيبا السوشوكية قبيل كودة فاملي كودة ماشا أي كدشين وحا أيهين انت بابا جستري كودة برنان كان صوبة ذلك يا بكوز انت هسان كوريني انكبيني
oon dugsiyo sare ka soo saaray cunuga aan yarkaa isko gaaladu ay wadatay kaalay igala soo dhiga aaga furka la ii wada aadiya dumaashidaa laga baqaya walaashiis buu ka baqaya oo walaalkiis buu ka baqaya oo talkoodii haddii aan u tagay qof kasta wii dhabarku ii aadinaya soomaali nabi maxamed ee dulmiga iyo xaqa iyo xaqdarada waxaan ka jecelnahay xaqdaradaan jecelnahay soomaaliya dulmiga iyo daniga dulmigaan ka jecelnahay daacadda aan ka jecelnahay meel walba markii aan wareegay guri walba aan ku ooyay xafiis walba aan tegay qof wax iiga kacda waa la waayay soomaali nabi maxamed waxaan idinka codsanayaa meel walba aad joogtaan ee daafaa caalamka aad kaga sugantiin in aad ilaahay dartiisa cunugaas aa iigu caawisaan oo gaaladu ay wadatay aa igala soo dhigtaan because wax aan haya ma jirto ilmaha aabahoodna wuxuu ka baqayaa walaalihiis iyo ciddoodi qabiilkoodina wax waa ka qaban waay ilaaha idinku dhaarshay intaas oo wacaysla ah oo magaalada degan guri aana tegin waa guri aan jirinin ma wax ii qalmaa ma wax qalmaa beri markay madax noqdaan waxay noqonayaan sida xasan shiiqo kale reer hebel madaxweyne wey madaxweyne iga dheh oo weliba mid cali gaafo iga dheh maantay adigkay idi saaran tahay ballan baana ku qaaday ilaa maxamed aan meel kuubsado inaan wacaysla aana kaani daba iyo dacal aan ugu dheganaadaan ballan ilaahay aan ku qaaday war waxaa lagu leeyahay niman baa meel ku shiraya waxaa lagu leeyahay dowladdu ma soconayso haye maxaysan u soconayn jardiinooyinkii aan la dega haye jardiinada haddii laga guura maxaa dhacay dulmigaa raalli la isaga yah haye xasan shiiqaa dadka siiyey xasan sheekh noonoor inuu madaxweyne dambe noqdo insha allah waxaba yaa inta london la tago oo lacagaha la aruuriya cali gaaf iga dheh yaan la dhihin no ma jirtaan idiri wallaahi inaysan jirin oo midda aan soo wado oo kalaa ka badan oo billaahi inaysan jiraynin oo taariikhda waa lagu kala tegayaa baan ku ihi wallaahi inaana been idii sheegin waa lagu kala dhaqaaqayaa intuu cunuga yarkaa u maqan yahay oo kii kaloo 15 daqiiqa meel u jirtaa u jiro walaashiisaa joogta walaalkiis kalaa jooga heer wuxuu gaaray walaalkiis gabadh yartahayd baa lasoo daro waxaa la yidhi nin ha lagu daro markaasu wuxuu yidhi ma walaalo kaala gabadhaan sii gabar waa dareemi kartaan cunug ah oo maanta inta yurub joogta nin kuu keentay oo walaalkaa a waa dareemi kartaa naayaa ku dar adiga ku dar telefoonkana waa igu damiy intaa anigaa baryay soomaali nabi maxamed ma wax ii qaadmaa soomaali nabi maxamed wax meeshaan u qaadmaa soomaali nabi maxamed xaqdaradaan la isku buuranaya maxay tahay soomaali nabi maxamed miyaan alla iyo rasuul laga baqaynini maxay tahay qabiilkan un maali walba inta la wado qofka loogu hiilinayo oo midka dulmanaha dulmigiisa lagu dulminaya maxay tahay oo kan dulmiga samaynaya lagu siboor garaynaya muxuu yahay soomaali nabi maxamedey qof ka jawaabi karta ma jirta ila tahay qof ka jawaabi karta ballan baan ku qaaday cidda uu yahay iyo faamiligu cali gaaf miduu ka yahay iyo jifada uu u dhashay iyo walaalihiis inta yihin iyo inta aan qarinayo dhan inaan facebook soo dhigaan ballan ilaahay ku qaaday meeshay doontaa ka dhacdo meel allaaliya meeshay doontaa ila marto ma fahamtay waxba yaa xasan sheekha madaxweyne noqonaya iyo waxba yaysan nin ilmihiisii inta daryeeli waaye nin ilmihiisii inta daryeeli waaye oo kuwa awooga u ahaa ka soo qaadi waayo oo walaalkiis ka baqayo oo eddadii ka baqayso oo ummaddii haddaan u tago war islaan ilaahay miyaan jirinin aan laleeyahay bal ilaah baan idinku dhaarshay maantana wuxuu diyaar u yahay inuu soomaaliya wasiir ka noqdo ma wax xaq ahaa ma wax diinta islaamka ogoshahaa soomaaliya ma waxay diinta ogoshahaa ma wax islaanimada ku jirtaa ma ahan dhulka inta mashimbiyeeriga la degay degeen laleeyahay kaalaya yaa la jajabinin farmaajo waa taageersana oo sanadka dambe insha allah farmaajo iyo kheyraa soo noqonay oo injineer yariiso waa soo noqonay cagaha inta laga garaaca dadka jooga cagaha inta laga garaaco cagaf cagaf dabadaa loo geliyo oo siday bilicday ahaydaa lagu soo celiya magaalada muqdisho abuuska annagana lagu hayaa dowladdana abuuska lagu hayaa wax allaale iyo waxay ogolyihin iyo wax allaale iyo waxay noo samaynayan intaba lama arko ninka noocaasa wuxuu ku leeyay anigoo reer hebelaha madaxweyne ah anigoo reer hebel ah cunuguu dhalana wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxay ku jiraan gaalada haysata kaniisad meel camaluhu ku jiraa war ma ilaahay xaqiisa war miyaan xaq loo hadlayninin war miyaan cadaaladu oolinin meeshaan soomaali nabi maxamedey maxay tahay ciddaanse abgaalo ilmaha maalin walba inta meel fata kusii oga tagaya meel kale fata kusii oga tagaya nin iyo naag waa isfuraan waana la kala tagaa maxay tahay war haddaan u cabudo ilaahdo war ilmahan waxaan hala ila suubi waxaa leeyay ninkii ma soo celinaysaa aan kugu soo celine bal nin iyo naag waa war kala tagsee la isugu soo celiya soomaali nabi maxamedey miyaad aragteen
waxdhahaya miyaad aragteen caqligii ibni aadanka u salay baa miyaad aragteen nin iyo naag waa kala tagaan waana la isfuraa laakiin ilmaha qofka inta loo koreeyey ilmihii ay dhaleen oo gaalo wadato kaniisad ku wayanahay warkaala ka soo saar ma ilaahaan idinku dhaarshee ma wax dulmiya oon ku leeyahay meeshaan yaalla soomaali ilaahaye tan wax loo adkaysan kara ma ahan habeen ilaahay keenana bartaabaa soo fariisanaya habeen ilaahay keeno xasan sheekh no mor inuu imanayo no mor ma soo noqonayo wallaahi iga qora caawa iga qora ninaa farmaajo iyo kayro inaaday soo noqdaan weligiin ha islaaminina weligiin ha islaaminina dowladdana waxaan ka codsanayaa oon cod dheer ugu dirayaa kayro iyo farmaajo aan ugu dirayaa dhibaatada ee haysata waa inay gacan iga siiyaan norway ilmihii waa gurata cid ka hadlaysa male waddanka aan joogna ilmaheenni saddex sane nimankii dhala ayagoo joogaan oo waalidiinteeda ay joogaan aan la wadanahay markaasuu inta halkaasoo istaago xaafadaasoo cule naagtii ma waalatay naagtii ma ka dhigtay naagtii ka warrama war ilaaha idinku dhaarshay miyaad aragteen wax nuucaas u dhaqmahayaan wax nuucaas u dhaqmahaya weli miyay idin soo marta taariikhda adduun naagtii siday noqota ma waalatay hooyo shaqaysataana hooyo dhibaataysan dhibaata waxay iga haysaa meeshasay dhibaata iiga furanta ma fahamteen wuxuu leeyahay halkaa inta xaafadaha yimaada iiga warami ciyaalkii naagtiisay taa ma isku buuqda maxaa la isugu buuqaya asagana halkaan bay caawa kashadanta halkaan inaana ka harin banidar ilaahay ku maray ilaa maxamed soomaali weyn inta banaanka ila soo dhigto banaanka igula soo saarta ma ahane xasanow haddaan kaa haro weligii iyo allayha islaamin adiga iyo faamiligaaga iyo meesha aa ku nooshin everything inaan banaanka keenaan ballan ilaahay ku qaado ballan baan ku qaaday ilaa waxa aan soo wado oo kalaa ka badan waxyaabaha kale aan soo wadaa ka badan haddaysa soomaalidu gacan inta isiisa aysan imaane wacaysley ka shidanta demdem wacaysley ka shidantahay caawaalkan wacaysley ka shidantahay abgaalka kale an waxaan u haystaba maba jirtaba say inta ila gurmadaan waxayba ileyin maxaan kuu qaban karnaa arrintaada maxaan ka qaban karnaa because waxaa leeyahay shibdhaha cidba ciday calanka u saaraysa shibdhaha abgaalow ma xaqaasaasu ma ilaahay xaqiisa inta la idii yimaado qolba qolo inay ku tuurta ma ilaahay xaqiisa magaalada bristolan ku noola xaafadda aan deganahay isaaqa degan waa yaabaan maalin ilaahay keena markay ii yimaadaan waa yaabaan ciddaan aawo dadkii dhale boqol gooray ku yidhahdaan dadkii dhale aawe soomaali nabi maxamed ahaw isaaq iyo daarood oo dhan waa isugu yimaadeen iyo awiyihii intooda kale abgaalkaale ninkii ma la soo celinahay war wax nin soo celiyo weligiin ma aragteen nin iyo naag kala deg wax soo celiyo oo ilmihii gaalo kaniisada way u galaan wax suubiyo weli ma aragteen ma idinku jiraan dadka noocaasaa waxay ku leeyihiin sidee loo burburinayaa meeshaan caawa caawa wacaysley ka shidan tahay wacaysle iga dhee nalka caawa daaran waa wacaysle wax kaloo ka badanna waan keenayaa daanan keeninin weligiin ha islaaminina habeen ilaahay keena by lifean bartaa usoo gelaya ilaa soomaali nabi maxamed intay ila kacdo ee wax ila qabata ma aane wallaahi habeen walba taan soo wada haddaan lala yaabin weligiin ha islaaminina adika dhanna mas-uul baa idinka saaray meel walba aad joogtiin because qooyo maskiin ah oo keligeed maalin walba ooyeysaan ah oo dhibaato ee haysato mana ahan igu mana waajibo ninka inta halkaa jooga ee aan leeyahay walaalow kaale cunugaa yarkaa soo badbaadi diidaya ee gaaladu aniga idiidan tahay ee walaalihiis ay garab taagan yihiin ay leeyihin waryaa naagta ku xumee dharka ha tuurteen wallaahi midda aan soo wadaa ka badan oo billaahi midda aan soo wadaa ka badan inaan lagu kala baxayn baan ballan ilaahay ku qaada ballan hadday wax walba ka cuslaato aligaafo dhan waa wada ogyihiin dhibaatada aniga ee haysata ama la igu samaynaayo markii london lagu shiraayo laleeya xasan shiiqa la soo celaa beesada hala keeno xaggee loo soo celiya xaggee la keenaa xaggee la keena waa reer ba-ow yaa kuleh asoo asagana hormood isaga dhigaaya haya hala keeno ilmihiina kaniisada hay ku hoydaan laa ilaaha ila allah alla maxaa hooyo dhibaato haysata laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah laakiin wallaahi midda aan soo wadoo kalaa ka badan iyadoo video aan soo dhigaayo oo iyadoo wax walba aan soo dhigaayo ballan baan ku qaaday intii qofood ee aan u tegay intaba inaan banaanka soo dhigaa idi tusaan idinkugu ballan qaaday war soomaali nabi maxamed ee hala ila gurmado war soomaali nabi maxamed ee hala ila gurmado war wax weligood iyo allahood aan la guursan baan guursaday war wax weligood iyo allahood ubad loo dhalin baa ubad u dhalay war weligood iyo allahood waxaan ummad islaamnimo cad ku sheegtay ma jirto war ma waxaad aragteen ummad dhan oo intay israacday hal qoys oo dhan oo intay israaco tilkoodna ay wada fiirsanayeen hal qof uusan la hadlin miyaad weli aragteen idin soo martay
war intaas waxaan u samray ilaahay dirtiisan u samray berri bay wax noqon doontaa saadanbay wax noqon doontaa wariyaha soomaali ah wariyaha islaam ilaahay ah war wallahi inaan la isaga hareyninin tan waa adduunyo intaan noolahayna ballan baan ku qaaday habeen kasta inaan abgaal dhagaha ku soo dhiga ballan ilaahay baan ku qaaday inaan abgaal cidaan ahayn aana ka laalaadinin ama yeela ama diida ama doona iga raalli ahaad hooyooyinka dhan problema wada haysta dhibaataa wada haysata hooyo kasta ee joogta dhibaata haysata wadanka hooyo kasta ee taagan abgaalna waxay ugu talagaleen ilmaha inta dhalaan inay ka tagaan war xaggee looga tagaa ilmahan see dalku maamulaysaan war miyaadan dad xisaabtama ahayn war miyaadan dad alla iyo rasuul rumeeye ahayn war gabdhaha islaameedood ubadka uga tegaysaan maxaad uga tegaysaan ubadkiina cunugaan beriyu isoo raadsanaa ma af soomaaliba miyaan xaq diinta islaamka ilaahay kugu faran cunugaadan saka ka bixinin oodan sakadii ka bixinaynin oodan holiday wadaynin oodan biil siinayninin alla diinta islaamka alxamdulillah maxay dad isku cabiidisa samaa waxaad idhahdaa ummadda ilaahay laakiin ilaahay quluubta ummaddu daalacanaya laakiin tan oo kale wallaahi markii gadaal gadaal loo fiiriyo waxaa moodaa xaq daradu inay hooyooyinka keliya ay saarantaa loo malaya because ninka ninka walaalkiisaa runta u sheega ninka ninka ehelkiisaa qofka ka qabta ninka ninka ehelkiisaa dhihi kara war waxaan ha suubinin laakiin ummad dhan oo ku dhahaysa ninkii soo celi weli ma aragteen soomaalinima maxamedey intee la soo celiyaa ummadda ilaahay waa kar tagaan intee la isku soo celiyaa bal ii sheega meel la isku soo celiyo ma ifahamsiin kartaa nobody no markaasaa waxaa lagu leeyahy xamar anugaa iskale jardiinooyinka waa lama dadumin karo war ilaahay ha laga baqo war ilaahay ka baqa war xaq darada iska daaya war dad waaweynaateen qabriyaa idinka dambeeya war waxa londona lagu shiraaya markaasi wuxuu leeyahay shirkuu qabanqaabinaya waxaynaya cunugiina kaniisaduhu ku jiraa war waxaasaa wax xaqa waxaasu ma xaq ilaahay baa inta gabar ooyeyso oo magaalada degan oo depression intahay ilmihii loogada tegay oo ilmihii rafaadka iyo dhibaatada haysata cadad iyo xisaabmane war waxaanu mayaan la fakaraynin war xaggee ummadaanu ku dhoohan yihiin war abgaalo yaan idinkigala xiriirnaa yaan idin weydiinaa yaa idin xukuma yaan idin su-aalnaa xasashik haddii loo tago waa faaruq waa kii dhahayay qarax ka dhaca kenya iiga xun qarax ka dhaca magaalada muqdisho yaan loo tagaa yaan loo tagaa oo loo dacwoodaa maleh soomaalinimi maxamedey maleh wax kaa celinaa ummadan maleh ummadahoodii dariiqa taagnaa haddaad tiraa warkaale ama anaa wadaa ama aan kugu biila ma ogola maxaa la suubiyaa ii soo sheega bal maxaa la suubiyaa dadkan yaa looga dacwoodaa ninaan cunugii fidradiisii ka bixinayn oo haddana la leeyay walaalow cunugaagii wado anaa xataa kugu biilaya anagoo naagaa kugu biilaya ma yeelayo war ilaahay sow caadil ma ahan dadkan yaa xukuma war dadkaan maanti qaaraanka la isku dardarayaba afar afarta shirin jeebabkii ka soo saaraane dadkaan yaa xukumo imaam u aho shirk u ah soomaali nabi maxamedey ha soo fafadhiyin meesha eh sheega yaan uga dacwoonaa ilaan daalnayo ma noolin wartaan soo wadaa ka badan haddaan tan wax laga qaban aysan soomaali nabi maxamed aysan wax ka qabanin middaan soo wadaa ka badan ilaa maxamed laga soo saaraan ku iri kaniisadda iyo doofaarka uu cunaayo yaa alla iyo rasuul rimee nin dhanoo weyno dad waaweyno halkaan taagan dumaashidu naagta naagta ha iska buuqdo ha iska buuqdo naagta maxaa la buuqaa us ilmahaygana jaamacaday dhiganayaan adeerku ilmihiisi jaamacado u dirsanaya kuwaana ha baaba-aan miyaad aragteen soomaali nabi maxamedey miyaad aragteen caqliga ibni aadanka usrin baatiina caawi caligaafay ka shidan tahay maxaaba waxaislaha karna waxay ku leeyin ciddaas miya ha geli mayno abgaal beenbeen iga dheh caawa runtiini anaa caawa banaanka dhigaya runtiini anaa caawa banaanka soo dhigaya intaas cajiradaa idinka duubaya intaas bugaagaa idinka qoraaya war abgaala waxaan ila sameeya waxaysla waxaan ila sameeya abgaalkan kale ulama tegi kare maya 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 reereebal sooma anahaa caligaaf looma tegi kara iga qor haye waay madaxweynaha marka looga dhigaaya kalabka maxaa looga dhigayaa madaxweynaha haddaama la isku tegi karin oo cid cilceshanaysa aysa ku jirin maxaa la isugu tegaya maxaa jirdiinooyinka la dumiya looleeya maxaa kheyre loogu dhegay maxaa farmaajo loogu dhegay maxaa injineer yariisow loogu dhegay soo sheega sheega ma jirto
dowlad looma rabo wadanka because waxaa la rabaa ilmaha halkan ku dhalanayana gaaladu inay sii kacaysato ayaguna inay yidhaahdaan bunka iyo cambuuladana loo dubo soomaan ma jirto ma jirtaa idi idi wallaahi inta gabar ooyeyso oo guriga ku jirta maskiin madluun ah ilaahay baa u wada jeeda intaasoo sanaan ilmahayga korinaya un dhexda u xiranaya maanta qadarta markay timid waxaa layidhi kanaa qalqaali noqdo war walaalo kaale cunuga ila soo bix naa walaalay kaale cunuga maya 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 ayagana waa keenaya magacyadoodii iyo meesha ay ku kala nool yihiin lixda naagood yaa iyo dhawrkanina waa soo dhigaya iyagana magacyadooda iyo qabiilkooda iyo wax iga galay maba jirtaba kalabka ilmaha dhalay xataa waa soo dhigaya xasan shiiq aan u ordaynaa iga dhih xasan shiiq aa lacag loo aruurinaya xasan shiiq aa lacag loo aruurinaya maxaa loogu aruuriyey madaxweynaha farmaajo bedelaya bicos annagaa iskale magaalada muqdisho madaalinimaa lagu leeyay cunug walba naag kasta la dhalo waa looga tagaa ma naagaa guryahooda kala yimaadeen ilma marka kaleba waa soo ordaydaan lafa cidna idinka baryame soomaalina maxamed cid lafa idinka baryada lama arko ma fahamteen waana la isku joogaa abgaal haddaa u tagtid wuxuu kuleeyahay reer hebel u tag reer hebel haddaa u tagtid wuxuu kuleeyay reer hebel miyaha wacbuudahna haddaa u tagtid wuxuu kuleeyahay hartiga curadahe u tag harti abgaal haddaa u tagtid waxay kuleeyihiin wacaysla yaraankii waaye asaga u tag wacaysla iga dhee wacaysla markaa u tagtid ilmahaaga aha kama hadli karno maxaa dhacay caligaaf iga dhee haye laislama hadlo haye yaa loo tagaa marka soo sheega soomaalina maxamedi abgaal keerkaasi kala taagiin caa waxba la isku qarin maa xabad la isku qarin maayo kii kale markaa u tagtid ninkii ma rabtaa lasoo celshiye talaaq waa mararaa la isfuray dhowr iyo toban sano ka hor ilmihii dugsiya saray ka baxeen war ilaah baan idinku dhaarshay yaa bal maase ka tiriya wax kan aawa maalifiintii kalaabta ahayd ayaguna soo yaaca kulligiin caawa wallaahi baanan ka haraynse facebooka taariikhada laga dhigo haddaan dhegay faray la dhihin dhegay faray guriguri haddaysan u taaban beenaley igu yeera beenaley beenaley inta gabar walbaba soo socotana ciiddaas waa ka badanta horta bal aniga tayada tayadaaba ugu daranba cid aan la kaashada waayey iimaan male nabadoon male kii nabadooni wuxuu kuleeyay reer hebel miyaahaa waa ka baqan hay oo yaa aadaa hebel aad haye war gabadhaan aan bixino bixi ma karna aabaheedoo jooga haye adigoo ah anigoo cali gaafa haye war adiga kaala wacayslaa kalow ma taaban karno maxaa loo taaban waaya cali gaaf waaye hatato yaa yaryar haddana yacyac yaryar ay maraysaa arrinta soo yaaca aabihiin dhakada ka cune soo yaaca soomaali maryoolee ilmo meel aad kaga tagataanaad barateene sanadkan maantaan soo kala harayna abgaalo ballan weysanka maanta in lasoo kala haro laysdhaafi mayo waxba xamaryaan lagu wareegsanin hawiyo dhan lixdan iyo shan xildhibaanu leeyahy ha annaga baa dowladda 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 ma jirta dowlad waxa la yidhaahdo cid cid loo dhaafahayana ma jirta caawo nin walbana boogtiisa iyo haantiisa gunta hoosaan soo taabtay intaan soo wado cod ah iyo intaan soo wado oo baalkii a ka badan qaaraamada la aruurinayaan keenaya oy hormoodka u ahayeenoo laga soo duubay ilmiina kaniisaday dhex fadhiyaan wacaysla iga dhe iyo faan batata wacaysla iyo faan iga dhee caawa ay kugu taagnaato caawa wacaysla ay u shidan tahay maqaayad macaysle ay u shidan tahay caawa wacaysla iga dhee ya jardiinaynkaa la dumiya la dumin maayo beri subaxii farmaajo iyo kayrow budland waa iga dhegaysan doontaan waana idhegaysanaysaa soomaali nabi maxamed ay sheerta siiyey si uu kayrana u gaaro warka se maamada marwada madaxweynahana u gaaro dumaashiya halkaas anay ikeenta halkaas yaa ilmahay inay ilmahay ayeeyooyinka u ahan kaniisada inay ku oydo anay dumaashi idhigta halkaas marwada madaxweynaha waxaan ka codsanaya cod dheer iyo cod gaabanba inay arrintaas wax igala qabato sanadka dambena ku bishaaraystan inaan farmaajiya kayra in hadday soo noqdo abadkiin hay salaaminina waa say tahay ilmo dhasheen meel oga tagteen qaaraan waxba ha aruurinina ilaa london ha lasoo baxa lasoo baxa banaalayaal cid aruurinaysa iyo cid idigeynaysa lama arko aniguna halkaasaan soo fadhiisanayaa wixii waagii hore la sameeyey wixii dhacay wixii habeenba step by step baan u sheegaa step by step ilaa arooskii ilaa adduunkii war miyaa aragteen ummad dhan ee dad dhan ee inta transit lagu yahay gurigeedii xataa loogu yimid ee transit aan ku ahaa ee hambala dadka sida miyaa aragteen maskiin masaafira yaa isma ceshtaan oo isma qabtaan
oo alla iyo rasuul dad rumeeya ma ahan caawa wacaysley ka shidan tahay wacaysley soo bax wacaysley wax badana brambur tiriseen caawa halkan bay ka shidan tahay wacaysley haddaan idin dhaafaa idi iri oona dur surwaal dabagaaba idii gashanin weligiin ha islaaminina wax buudhanaa loo tagayaa mooy annaga ma hadli karno yaraankiyoo jooga hartiga curadka u tag curadkiiyaa loo tagaa yaa curadkii markii loo taga cuusuu biyey wacaysla iga dheh wacaysla waa yaraankii wacaysla iga dheh wacaysla waxaad ii qaban kartaa cali gaaf iga dheh haye cali gaaf wax lalama hadli karo oo maxaa jira mama xasan sheekh baa meesha ka madaxweynaa maya lalama hadli karo haye masaan ma gardaro garab ogaa maya maya lalama hadli karo cali gaafkii aad u imaanay ninkii ma la soo celshaa ninki waa la nacay uf waa la nacay ninka I wanna talk to you true waa la nacay gabar kasta oo maskiinana waxaad samaysaan ilmaha unbaad inta ka dhashaan ka dhaqaajinaysaan waay waay miyaanaad islaam ahayn maxaad dadka u dhibaysaan miyaana mad ilaahay ahayn war ceebihiina lasoo fogaya haddi kadib dad markii la baaray soomaali ilaahay markii la baaray cidda jenyaa ugu xun meesha ugu xun dhigata waa adiga caawa adduunka daafaa caalamkaad iga dhegaysanaysaan hooye aan ilma la ooyeynin oon ilma gaali kaysanin oo ninkii uusan ku xumaynin wallaahi haddii lasoo helo lacag baa iga dhimata caawa waay waay umadda kale ilaahay qof fiican iyo qof xunaa laga helaa xataa hadday naagta wiilkii qaba xun tahay xataa qof wanaagsanaa la helaa waay waay dadka isku midka wada dhigay waay waay cunugiinoo maskiin oo saddex sano jira warkaalay meeshaan igala soo saara islaamnimadu xaggee aaday dhalad waaba la diida islaamnima ma jirto manikaasaa madaxii noqon kara ilaah baa idinku dhaarsheeyay no no berri subixiina ninka waddanka dowladda ka ah jardiinooyinka uu inta ka dhistay ceelasha shidaalka aamoodi inuu keligiis leeyahay xoolaha dowladda yaa cagaha inta laga garaacaa cagaf cagaf la dabadaa loo geli injineer yariisa u cagaha dabada u geli markuu leeyay farmaajo anigu waxba kama ogi waay misan oga ogeyn dalka madaxweyne asaga ka eh waay maxaa dhacay kayra markuu leeyay waxba kama ogi waay no nimanka ilmahoodii ka soo saari waaye kaniisadaha ay seexdaan kaniisadaha ay jiiftaan wallaahi inaan loo aabba yeelin oo billahi inaan loo aabba yeelin meeshaan cidna isma disho cidna islama dagaasho waa country free hawiyaan madaxweyne ka ahayn daarood baan madaxweyne ka ahayn dir baan madaxweyne ka ahayn racweyn baan madaxweyne ka ahayn jareer baan madaxweyne ka ahayn waxaa madaxweyne ka ah dowladdaas aan hoos joogno united kingdom warkee ma idin dhacay halkaan iyo wacaysle maxaad ku diiday ya wacaysle caawa ka shidan tahay baash soo yaaca xinkiini soo aruura soo aruura caawa soo aruura caawa wacaysle ha soo aruuro ha isku yimaado ha isku yimaado ha isku timaado ha isku timaado wallaahi waanan idin dhaafayn oo billahi waasaan usoo fariistay step by step ilaa arooskii ilaa cali gaaf ilaa intaan u tegay ilaa inta meeloodan tegay ilaa cidda laga yahay yaba dhaalo cali maxaad ku diideen ya yaba dhaalo cali maxaad ku diideen watataay xasan shiiqi gaarsiiya madaxweynaha hayhaatay ka tahay wallahi baa niwaan kayre iyo farmaajo ay soo noqoneen caawa iga qora awliye buurta haddaa noqotaan ninaan farmaajiyi kayre in hadday yimaadaanaan ku iri weligiin ha islaaminina tttta wacaysle wacaysle iga dhee yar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 ya
قبل أي شنب التصاطمة يا قبر مسكينة لو تجا تل قرصه باي وأخرح بضمته باي هد وأكنا باي هدال كان قبر دي مسكينة عنق مركل القرة لو حليه يو يحيل كبره هي خطة وهذا اللي قد أرحم حاكو قد عور محاكو يا رأي حد اللي كبره قد عد يا وكان دلي أنا كان دلي حد كان أنا دلي إتشام على يكسنا والله وصل سومالي مدحوي لك نقولين شك كان أنا قد دلي إيه غصت إذا كي مد أنا يا إنه سن مدحوي لنا نقولين وما نقلمان ما نقولين never ever because أمد إلهي مركورة قدر الله فيها يا لوج الدعوة ده يا حكت يا نبعتر وحية يا الله لا تجا ما ترتو عدة أنتك تدبوحي كل هذا هاي قلنا عدة سبديت أفك ويا أفك باركي صدق عو أبقال بكش ذمتع عو باش أبقال بكش ذمتع صويا عصو مالي مريولي عجلة دهنا شرطة يلا يقولوا وحقين قطور يايا وقدبية جاية أنا غير كأكل صدق الله يلا صوصا علوم هدي ترتو اللي هين ألا ويهاي صو مالي نبي محمد آتين آت صمتين والصلاة الدين يا
عدودنا هبين أبين كضمبان مقعيدود يمشي إيه إكو كل النوليين هدو تليان جوج إيه هدو إنجليز جوج إيه هدو إسويدن جوج إيه هدو بحي هيتوني ملك استأو جوج هبين ضمبان كشانت هدو حمر جوج هبين ضمبع ها إستوريا دو واسعاليسا واسعاليسا إستوريا وانان إستوب إلا عنق لصو صارو أبقال هبين ولبن نصن معي هبين إلهي كان نصن معي كسي حدو كسو طوص ها وأقولني وأجمعنا دهن دعوانا ماله وما تكابنا اسم ماله وما الله تجمع ماله كادو تكتين تلو كنت أسره قولي لبعض تقويس التوي أكو أقولك عنك أدو تاجني كاد دقائق ورمو حس واحد وما إلهي أه ورمو حس واحد وما كنت لي كرتاء ورسام علينا من محمد قف كده ما أدو تيمد أعتر ولا على واحد إلى سمين مركو كويلاد وأكو أقولك عنك قبكرة أنت عش يسأل حدو لا أجا عنك قبكرة حيت عنك قبكرة هدينا وحبك قبنا كن هتضلك وين وحبك ما قبكرة تان أمضى هدينا وش يجنين أمضى عن إلهي بينها وش يجنين حسن شيق قال لك هنا بينها وش يجنين دل والله ميل والبان مري ميل والبان مري أيه اسكو مرونا أو قبر إسلامي دو مرونا أو وحي الرؤيين لجروا يا ورمك وحان إنا عشان ما بيدكوا هبونا بقى ورد أمضى قدام بويسي دتك عشان كسر مننا اللي هين الله هدو يا كسر مننا حس الشيخ بس كغسلة ميد كركيس كغسلة كوشان تصاق وميد ديجا حوس تعكس تتك نوع عسان المودل وارد الله عدي إلها إذا كنت دار شيء ضميرك يضدني ما دم جرا قرح هل كان كدع وح إيه حن قرح كين كدع وردتك أن المودل وردتك نوع عس إلها بان إذا كنت دار شيء ما دولني ما استاهله يا خنت إلهي بيلا ذا هسوي نكرونيني هاي تاج تاجنانيني إيمانك الله يقلي كلابي على هذا مرونا يا قرح كوب كافية بصير كي الأمن قاعد نحتاج كي أريمة الجودة قاعد نحتاج سكوب كافية ميت كي نيجي أسكون قلعي ضميرك عاوي ما جرت نعريست عاوي ما جرت ولي مصاصة تير الأبتياش يسوكلي أصوم أنت رير هبلي لندن هدات تتوع على عكت الغربة وريري بلا الغربة يا سكر يا حبرة مسكينة على صوتي لي تعبش أوري الأبتيج سحوا أنا صوي عننا أنا قطع إلى هي جانب إذا مجيء أنا قطع ضعف هي صوي عننا برضو بي أبتياش يس سكر يصير أبتيجس عاوي الله بلا إنك لا تكي هدات وشكتي تي لا ريدك لا عيد أصقل هذا السويد ده يا الله شيلة حبرتي يا كوكوري رير أبتيج يا كوكوري أيجي يا كوكوري وروح أقولك تشوجا أو أنا أقولك بريسا سين القرآن كاسا وحو ليه هبر درها إذا شو إذا بيسا ما فهمت درها نعيو ليه تكسو حيس دامان مالي حامرك بالعوين وحوكو نقرها يا مرك كيك حتى مدعوين إنو نقضي وما يستاهلو ما يستاهلو أبسلوتلي متكلم حبا قدرين بو أسأل لي حسن شيقا وحوير العقا الله أرونا حقاكو أقيد مركو يرا هو يدسكو بيا ما لدرت أذير كيس ما قدري مسيي نو أسألوا له بري أيقاق كريك سوري عاد سنين ورعد استرنا عاد سنة سمني دون ذو وائل بحري وائل كل التقي وقت عصر الجاهلية دي اللي قم جرو يس كل النقل think about وأنا عندها أكل فرطان ومد إلهي سدع أولاد نقميسان وأنا برطان سامد حوينا كنا قنا مرك ما يستاهلش مع كل قناة هدنا بوم هدنا بوم هدنا بوم نكالي نو واعطينا ساميل وبسبارات تعالى نو وما قلنتين ما الله إذا كنت جاي نو مور ضمبة مساكين تي كلنا أديك كوضع جلاب ستين أفقال كي كوضع لنا أديك جلاب ستين لا مرة بمرك إسكفر يستوى كف دوما كيات كفارش جرودين دول النمضيات كو إبر كل قطين فرفر يستا واجي أرنا محمد سيد برا الله أن حارس تأوجه ما ده حال إذا بس يجري ملاس اللي سك كين سار سار يجري يا سكفر فريستا لما تن إيه تدرس أنا وصد صر واحد كين ويدين هاد الجدال اللي ما كين هاي دو مرة دي هاي ويدين المهم نيا أي ده يدرجة ده كعل ويدين المهم نيا كان يصدع كسود ويسن حتى المرك كاد أتك تدب كان كلو كبقى ما إذا إذن أجينا جرت ما إذا هيستري جينا هين بجرت يا من بمت كلو كبقى يا ور والله بان قبر سوماليات ايه بمبا كورينا سقول دم بكو تشريني
anuguna waa saan u bartay haddaan raba dharkaan dho iska siina markaas halka isku dheelhaya dhagdhee adhagdhee waxa isla iga dhee hahey hahey anoo leh cali gaafiga dhee hantata hantata anigoo leh hey waa sidii aan waa ka nastay waa iska daayay laakiin hadda inoo bilaabata cayaarta haddaan isla wada gaardininaan ku iri xataa diimaha meel meesha ugu dambaysaba hala isla tagee weligiina islaaminina laakiin aniga iyo adigu waa saan halkaa usoo wada fariisanay af muslim iyo afgaan afaan idinkugu imaada waaye qofaan ula taga waaye qof gar ii qaada waayey qofaan wax u sheega waayey cunuga yarkaa saddexda sano jira ila soo saara waayey haddaad ugaas leedihiin iyo haddaad imaam leedihiin iyo haddaad nabadoon leedihiin bal waa ninkaan idhaha xasan sheekh noo moor dambe walaa sheekh shariif imaan maa hay maqlaan caawa noo moor noo moor farmaajo guusha hay nolow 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 farmaajo nolow nolol waxaa ugu dhow farmaajo iyo kayre nolol farmaajo iyo kayre ugu dhow caawa anigu naag hawiyaana miihi naag daaroodana miihi naag diroo alleed allayahaan ah waa weliba culumo ah haddii la islay xataa inkaarha lagu melmela xataa inkaar ma jirto afar iyo tobankii boqolka korka sudan qalfum sudan yaa waa siday tahay caawa inta gabar yaro ooyaysa haddaan idii soo duuba wallaahi billaahi inaynan uumata cunayninin ilma la seegseegaysoo la rafaadaysa war ilmaha ma guryaha niyaan kala nimid war miyaanan dad ixtiraam la eednan ahayn faankaba waa jeceshiine buqba ha buqba ha buqba waa isla iga dheh waa isla iga dheh iga dheh waa isla iga dheh hatatata hatatata kaca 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 yaa no saar waa isla adii jira caawa halkan ba ku damiya waa saan idin daba dhigtay saar waca isla hadduu jira waa damaya haddaad dhihi jirteen hadda waxaa le carcar carcar wirwir wirwir wircarcar carcar wirwir wirwir wallahi inaa cudurta ka naafinaynin dowladnimona aydna qaadanaynin waa ku fayl garowdeen ma xishootaan isma ceshataan dowladda fiifaan leh kayra fifa dowlad baan rabaa anugu xaqiga ii dooda iigu doodaan rabaa qabiil ma rabo sanada soo socda mahad cawad bay ka shidan tahay oo analka u shidayaa cid aan daynaya male macalimidda beerka weyn loo ku jirta xildhibaanada baarlamaanka wallaahi cid aan dhaafayo inaysan jirin cid aan dhaafayo faamiliga hooyadayba ugu dhawaanaysa ayagu nafsadooda dee balaayada keenana buufka ya waxay islaysa ka shidanta halkaan abgaalka aan ka soo faaruqo siniin mininadan horta waa inaan abgaal ku dhegganaada waxa isla iga dheh hatata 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 waxa isla hay yaa war waxa isla oradkan jooji war yaa magan idiin ah war yaa nabadoon idiin ah war yaa madax idiin ah oo idinkaga dacwada ma jirto waa siro waa siro waay waay way ummadda loo belaynaya way ummadda maskaxdeeda loogu cayaaraya miyaan aakhira xisaabi jirinin miya dad isceshada inan ahayn miyaan wax badan baan aamusna ilaa maanta ilmahayga xaarka iyo kaadida ku jireen baan la hooyaatay yaan lagaa garan hooyaa dhibtootay yaan lagaa garan laakiin right now ma jirto right now ma jirto haddeednaan ficilka taagan inaan wax ka qabantaan soo sidaa ka badan middaan soo wadaa ka badan soomaalida nadiifka ah baan la hadlayaa olla iyo rasuul rumaysay cunugaan halayla doono hala ila doono cunugaan soomaali nebi maxamed hadday islaanima inaba idinku jirto oo maanta yowmal qiyaama waxa la idin su-aalaya hala ila doono qofaan u taga waa waaye qofaan kale u micinsada waa waaye qofaan wuxu sheega waa waaye qofaan si iraahda waa waaye haddaan tolkooda u taga waxbana nagnagiigan gabadha yartaed halkaani waa laysa hooye ilmaheeda ka maqanyin imaajin maxaa fiil garaynaysaa haddaa qof islaam aa tahay ee dadna qosol bay kobshaaka u shubata saawa xasan shiiqayna adeerkeeda fiiq maydkaasoo kortaagan ku cabaaye damiirka laa ilaaha ila allah ilaah qasiir hanaga dhiga islaam ilaahay haddaad tihiin culumo iyo caam horta culummadii xaggey aada ayaga culummadu ayaguna fidnada waxbay ku leeyihiin culummadu eelka iyo fidnada waxbay ku leeyihiin culummaduna ummadda runtu masaajidkan geeyey warkaalay ila qabta wiilaan u diraynaa
بيلك وحول هذا بري يساد دم بالك يرم دونا وابين حماش يالا ورميا الإسلامي متشرنين ورميا الصوماليني متشرنين وروحان صوود نو كلا كبضن هدا اللي قهر تقن ما أنت واحد جرا والله وح صوص عضو كلا كبضن إيه بالله مذا ما مد بين نقول إساس الله يقرصو ملحوينا نقعدين يا قيبنا كني صدق جيفان ما إلهي حقيسة قالها هي ستة يلي بك الضفار كان سينا يا الكولك يا حرا حرانتا نينا وعلى ليه لعبتو اسكو سو شرعي لها للسيو مركاس وقور يا كي غير مسؤول كاي المي سيد يعني او واحد قد دعوة لنا انويني او انت الهي كو حوليني ورقبك انا غنى لما دلني قبلونا بناك اصاب بحير مركاس اولي بالله ان عايا مع الله شيدان كيال كلابي هاي وضع فضيق حولي سومالي مريوليدا او قشنكا او قرنكا او صياعة كلابية كلاب توت صايع حق ضدك أمك على صارتها قبر والب أنت سوى أوي سوى عباد يسا ما حد عاي ما حد جرى قبضة الله بيوز كرينا يا ما حنا الله بيوز كرينا يا دمر كصومالي ما حمد سيد برمر كوجي ضد شري أهاين ضد كصوماليات قبضة الصوماليات إسبيشل قبضة قيمة لا يعاي واي صدق كسره أو الكود لو كبدنا الكود المي أنا الباب هنا يا نو نو مت مت بعدي عاينا قبر كستو أو دباتي سنة دبات هذا كهذا ما حد عاي ما حد جرى ما حد قبل أي سرقة لو قردا ميا هو يا إنن إذن دالينين ميا إنن دين الإسلام كإنن شقوق كلاين يا ندعونا يا الله حضرنا علوم ما جرتوا نبضون ما جروا لعقت هلا قربية لكن هلا قربية لعقت هلا قربية هلا صار قربية يا رجال هبلة عاوا حفلات مرة نيجي هبلة يمدي دك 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 درع صاقب صومالي هوست هذا كشدنت هوستي نك قرن سنتهي اسبيشالي وعيسلا يغده دق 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 وعيسلا يغده وعيسلا يغده لعقت على صقر بيو حفله انا كمان هاي انا كمان هاي لعقت على كيلو يا ارفانك فانك يا رفاتك يا فلق فلق لين تابع يو الدرمبا يا وصيتا كبر كستو مسكينه ولا قويسي يور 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 سان اولها يا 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 وادارني يور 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 يا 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 يور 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 يا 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 بس انك ربي ما جرت عليه حسن شيخنا نيفا نيفا ما سو نقني اما لا قربيه اما لا دني سو تغا اما شيرا اما سو بيبيه هدو يماذا كور قبرغي قبر قبرغي الحمد لله رب العالمين نيكي آلد فيسبوك سو سوبين إلهي وحن كبرين وإلهي سوي هديه إذا عاد انت تفريسان التامة بشي يكرتين بي وكوما بقو قلبة إنا يشيكتين بلايا ذا ورياشة أو ماشا فرنيو ضدكو إيكا للالوشا أياقنا هذين نان أصو الديار لكن هذا سيفت وإبقال أيكا الشيطان طاي أياق عدانا هنكا مشي صويع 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 هاو أديك عدانا هنكا مشينا أديك رب العزة مركزان نزق انت الله الشيطان كور نرك الله يسكر لكو أبقال أقارتو أقارت أبقال أهلالي أبقال أقارتو وح وحنا رقبت ويني أو وحن ادعونا ويني أو وح قرنوق هذا ويني أو وح إسلام إلهي أهوان وقف أصبحنا ويني هابين ضمبنا قبيلك لقيا هاي علي قاف هدي عبد الرحمن علي التهاي هدي دامع علي التهاي هدي آدم علي التهاي هاي مصي وضع ما سي ودا يغده يغده علي قافك يغده مدح وينها يغده قرح كدعه هلكاس يغده كانا كجيل هاي دلك دن دلك كينيا لغا جيل يا كوكو يدا يسوا عليغا يا كفين تميد لو كرعبو لو شيكه يا يغده ما عقلك اصلا كو دورتا يا اصل ناغي كلا اورتي كبدي كلا وحي تري كان خول سين مايه كشبه شلق كشبه شلق كان حول السين ما يانا أن أرض وأرض ولا أرض ولا أرض ورمت أن صو ذاك بدن هي أيضا في ديوة الله أو بالله أو طلا إن إلهي موجود أن كبقي إستنا الله الرحمن كا إستجاشن إستجالك السين إذا نحن كبقين أيام تنسى أبجال أبجال بكشر أنت أبجال أما صباح أما وحارتين صبي أذن كده كتحت الله لندن على الغشري ولا الشرم حال الغشري فرماج على الطور
هويو هويو هلا كو عفر ما شاء الله طور غير على طور غير مر ما دقاي غير ما دقاي والله انه ستقين اي قرا بليفني اور نوت غير اي طور هلا طور هيا هبلة يا رير هبلة ام حلا طور يا غير لا ربا وحا لا ربا جردينوينك ودك يري هلا يا لدومين وجردينان شل اوبها انت لو سمي او بي لو شوي او فلاور لو سوبي ادا وش لو تجر بكوز انو وحي ربان ميل قروح بدن اي تاودان indhuhu waxay doonayaan meel doog leh ay taawadaan naftu waxay rabtaa markay shaqada iyo ka timaadid meel yaro inta aad fariisatid aad koob kafee ama ku cabtido ku istareexdido indhahaaga iyo naftaada relax geliya la raba haye xaal laga dhisan dabaqaan oo maxaa looga dhisan tii guud hanti qaran way hanti guud hanti qofleya ma ahane maxaa looga dhisay waxa looga dhisay anagaana la ka dhacay yaa ka dhacay dhun yaa ka dhacay dhun etna meeshaan cunuga ku dhashaa waa cunug qaran ma ahan cunug xataa shakhsiyad maay maxaa dhacay waa la ortay halkaana la isugu madaxweynaha la soo qabtay xaal lagu soo qabanaya war dulmiga la isugu hiilin ogaa war dulmiga la isugu hiilin ogaa waa waxa maanta cunugan yarkaa uu kaniisada u dhex fadhiyo oo anigii la ii diidoon kale ahay kaala soo qaa war islaan ilaah yow miyaan alla laga baqaynin ya alla laga baqi maa miya haye farmaajo iyo qeyre wadanka mas'uul baa ka saaran waa ummad soomaaliya dadku jardiinkan in lagu relaxa garayaa la rabaa cagaha dhangad dhag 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 ul inta qaata cagta cagaftaa laga garaa dhag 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 dadka xasan shiiqaasi cali gaaf igu day hala siiya cali gaaf waxay islaha loo magacaabo bututututututu injineer yariiso mas'uul baa kaa saara maanta yoma alqiyaama abgaalku ma difaacayo qabiilku difaacayanti fasiro shaqadaada qabso qof walba shaqada ule waa inuu qabta dhangad dhag beri subixina cagaf cagaf dabada u geliya anaa amarka bixiyey waa saytaan amarka anaa dhiibay hala shaqo tago anu qoraaladiina maba u fiirsanayo tan ihaysataa ka badan tan ihaysataa ka badan oo weli aan isku celcelinayaa ka badan habeenno badan baan dhigayaa midii wax sheegta iyo midkii wax sheegba I don't care wadankaana waa sima wadankii halka xabada bush la isaga siinayo ma aha dush ma ahan ha ku qatalnin cid dooranaysa malayanti london waxba lacagaha aruurinina xasana waxba lacagta ha aruurinin walaalkaa waxba lacagta kenya ku dhihin doqonka doqonka ilmihiisii garan waaye kaniisada ayagood yaalaan dad kalaan ilmahooda dhigaya mas-uul ma gashid gabdhaha madaxweynenimada u qalma ilaahay baase qur-aankiisana inkastoy ummadda inagu kala xarimeen oo layidhi gabadha guriga ha joogta waa yasmo markeedii horaabana lasoo yasay qabiilkan ma dhibaanka wuxuu yidhahda annagaana la yasay dumarka soomaaliyeedoo dhanaa la yasay noo adinka in la idin yasay dad wanaagsanaad tihiin laakiin dumarka soomaaliyeed oo dhanaa la yasay bahdana laga saaray you know why maa gabar maxay qaban kartaa maxaa xafiis geeyey reer galbeedkaa noo keenay gabar baana dadka dhoofisay gabar baa dadka dhoofisay caqliga meeshuu idinka jira ma taqaanaan gabari madaxweynaha u tagta gabarnimaba uga xishoonay wax walba u saxiixaya ma garataan laakiin waxaa garataan yaa wacaysallaah yaa arte abgaala yaa agoon yara he يا علي جافة تطا هيا ير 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 هبين دنبنا تاريخ ذا كراس الصعد عاوة هبين إلهي كنا برتع بصفر إسرائيل إسلامك نبي محمد بن أبلغيا هلا يلا دون ويلكس أبقى العدل وقد دعوذنا هلا صوشي cid u looga dacwooda maba jirtee hadda waxaan keenayaa histeriyadii ilaa maalintii waxaan keenayaa arooskii ilaa habartii ugu dhibka badnayd habraha habruhu siday u kala amar qaataan nimanku siday u kala amar qaataan cali gaafku siduu beenta u kala shubo siduu warka beenta u kala gudbiyo abgaalka kale aan u tega siduu beenta iigu xardhay kan kale siduu u yiri ninkaa la soo waxyaabo badan baa soo socda dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aad ka joogtaan habeenku ha idiin wacnaado waa inoo naga staam insha allah siyo